wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagaya maxa ka soo cusboonaaday dagaalada yahuudda iyo falastiin yahuudda laba aag ayay dagaal uga furan tahay hadda waxa kacsan dhanka lubnaan xisbullah ayaa dukum daakum ka dhigtay gawaari iyo ciidamo badan oo ay lahaayeen yahuudda duqeymo ay isweydaarsanayaan xisbullah iyo yahuudda iyo digniinta lubnaan ee ah in ay cagta marin doonaan yahuudda isla markaasina ay gudaha israa'iil soo gali doonaan ciidamada yahuudda ayaa dib u cusboonaysiiyey duqeymaha ay ku bartilmaameedsanayaan bartilmaameedyadooda koonfurta lubnaan sida laga soo xigtay ilo wareedyo dhanka ammaanka ahi wargeyska soo baxa lubnaan ayaa sheegay in ay jiraan khasaare soo gaaray darajooyinka ciidamada xoogga dalka yahuudda kadib markii ciidamada xisbullah ee lubnaan ay bartilmaameedsadeen baabuur marayay magaalada metula halka wasiirka arrimaha dibadda lubnaan cabdallah xabiib uu ka digay in weerarada yahuudda ay ku kordhinayaan dabka shidaal waxayna ku hanjabeen inay hurin doonaan dagaalka koonfurta lubnaan gudahana ay u soo gali doonaan yahuudda isla markaasina cagta ay marin doonaan yahuudda ayaa albaab kale oo dab ah looga furay dhanka xadka lubnaan xisbullah ayaa iminka weeraradeeda soo badinaysa axaddii ayay xasuuq ba'an geysteen isla markaasina madaafiic badan ayay ku soo weerareen gudaha dalkaasi yahuudda idaacadda yahuudda ayaa sheegtay in ciidamada yahuudda ay si xooggan u duqaynayaan bartilmaameedyo badan oo ku yaalla koonfurta lubnaan kadib markii ay duqeymo kaga yimaadeen dhanka ay lubnaan xisbullah kuna soo jeedeen magaalada metola kuna soo duqeeyeen magaalada metola israa'iil wareedyo ayaa tilmaamaya in duqa magaalada metola uu ka codsaday dadka ku haray magaalada in ay si deg dega ugu soo baxaan magaalada waxaana ciidamada israa'iil ay ku dhawaaqeen in metola ay tahay aag militari oo xidhan isla markaasina xisbullah ayaa ku soo food lah yahuudda ayaa shacabkii halkaasi ka deganaa ka daadguraynaya kadib markii xisbullah ay ku soo harqisay madaafiic iyo gantaallo halis ahi wariyaha aljasiira ayaa ku soo waramaya isagoo soo xiganaya ilo dhanka ammaanka ahi in la xaqiijiyey in ay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada yahuudda kadib markii ciidamada xisbullah ay beegsadeen baabuur ku sugnaa metula oo ku taalla bariga koonfurta lubnaan ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in afar dagaalyahano lagu dilay isku day ay ku doonayeen in ay ku galaan xadka lubnaan iyo yahuudda axaddii lasoo dhaafay ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqay in hal qof uu ku dhintay tiro kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ka timid dhanka lubnaan iyo xisbullah waxayna kaga jawaabeen mamnuucidda iyo xiridda magaalooyinka u dhow xadka lubnaan halka xisbullah ay sheegtay inay duqaysay taanki ay israa'iil leedahay ee markafa la yidhaahdo iyo in shaqaalihii saarnaa ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen isla markaasina gebi ahaanba ay dukum daakum ka dhigeen gantaalkaasi si kastaba ha ahaatee yahuudda ayaa wadnaha farta ku haysa waxa ayna tallaabu qaadi la'dahay in ay qaso gasho maadaama laga dilay taliyihii hogaamin lahaa dhanka dhulka isla markaasina xamaas ay ku dhufatay gantaal kaga yimid dhankaasi si kastaba ha ahaatee xisbullah ayaa wadna kurkur ku riday ciidamada ku sugan xadka lubnaan iyo yahuudda geesta kale xilli ciidamada yahuudda ay abaabul xooggan ka wadaan marinka qasa ayaa khubarada militariga xaqiijiyeen in ciidanka yahuudda uu ku sarreeyo dhanka hawada balse waxa ay shaki ka muujinayaan kaydka rasaasta iyo cududooda oo u saamaxaysa in ay weerar weyn oo dhinaca dhulka ahi ku qaadi karin marinka khaza maadaama yahuudda ay awood cirka oo keliya ay leeyihiin laakiinse awood aysan ku lahayn dhanka dhulka wargeyska lemonde ayaa sheegay in dagaalka fog uu ahaa xeeladda yahuudda in ka badan labaatan sano sababtoo ah awoodda ugu weyn ee ciidankeeda ayaa ah ciidamadeeda cirka taasoo u ogolaatay in yahuudda sannadihii u dambeeyey inay fuliso howlgallo ciqaab ahi oo ka dhan ah marinka khaza iyadoo aan soo bandhigin askarteeda khatarta weyn leh laakiin tani had iyo jeer ma ahayn mid waxtar u leh deegaanka wargeyska ayaa ku soo gabagabaynaya in yahuudda aysan awood ciidan oo dhulka ahi aysan lahayn laakiin ay leedahay awood ciidan oo cirka ahi yahuudda ayaa hadda ka fiirsanaysa in qasa ay dhulka ka gasho isla markaasina ay foolkafool ula kulanto ururka xamaas fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun xasuuqii ugu weynaa abid ayaa loo geystay dadka shacabka ay reer khasa
كدي مركي اسبتال كي دما اي هالكا سددك اللوغو غرغاري اي قنطالو ايو قرحيو كسو نفتين اي دما دا يهود اي عدوغاه هالكا سي وحا كنفواي ان كبادان شمبقل او قفوت الدون كو ايدي الايا افكا قعانتا سارتي مسلمين كو ايدي الايا حالي الا مانتا اوينيا سبحاني حالة دا ادايو عكرانتهاي وراركي قدن بي وحا اي شيغيان هقامياش اسلام كا او افكا وضفورتي بنام بحي حوغن ايا دعي ولا لهدي اد اركتي ارهنتاني ادعي سنيادو قدعي ولا لها رير فلسطين حتى اسبتال كي اي قبات كا او اهايين ايا لغدو قيي وراركي قدن بي وحا اي شيغيان مدح دي هوري اتاقيرتي يهود إن أي حد عن بارين أيان حصل قلوق جيستي عرورت أي هوينكا إسبتال كي لدوقي أي مقالة قصة قاب داد كي لوكا لقرأ أي للا أي هاي هوين أي عرور هلبيه قوغو أي أي لسو قاضي إن دو حمد كتاغن هالكاسي أدون كو إذل أي أفكا قعان تسارتي ساكي رير فلسطين أي مسلمين تو إذل إن دها أي قلبيغ أييك أوينيان هدابا وزارة دا عافيماتك اي مقالة دا قصة ايا كورنا واقضي انت رضا ددك كورن تاي دوقين تاي يهود دا اي لبكسة تاي برحد اسبتالك اي قارتاي انك بادن شمبقل او شهيدي كواسي او بادن هوين اي عرور افاينك وزارة دا عافيماتك ايا شاقي ان اي سندبولي كرن باهيها ان حسوقا او اد اوين يهي اساقو عربك كو ادكيي ان اي سنجرين ميل نبدون او كتا لا مارنك قصة او دوقيمها كا ايماني يهود اللوغا قنبضو ميل كست دوقيمة ايا كدعيا ايو يري وريها الجسيرة ايا شاقي ان قاديد كا قرمت كا دق دقاهي اي سنولي هلين وحدي باتا او سو قارتي وحانا داد كا قاركيس اي نقضين كوا كالدادسن او جيركو دا قلق قو اي اسلام مركاسين اهيل بهو دا مدب ميل لغا سو قاضي ايو يري ان دها اللو مردمين كرا ايو ليه وريها وريها يا انت اسكو داري ان حالدو اي تهي مد مصيبا نحذين اي ارققح له وحونا شاقي ان اي اسكا عدهي ان ديارة ده يهود اي باكسدين برحد اسبتالك هالكاسو اي قبادك ديگان ايين بقلال قحوتي اي برك عيال او ابدا شعب او رير فلسطين دينا عكال حزب الله ايا وعدكم مرتي حالي سقضي دحي ان مانتا او اربعة اي نگاها فرطة قشن دوانان يهود اسلام مركاسين المدح وينها مرايكان كاو لفيلة ينو سوغارو عاصمات دالكاسي يهود او اسيغان لكل مدونو وحو سنوليجيس اركن عبسي حوغان ايا كتاغان قدها يهود حزب الله ايا اديكسان دونتا كانتا لذي دي اوغو عصر السنة اسلام مركاسين وحا اي لقا ديسا مدح وينها مرايكان كمركا او سودغو غارون كا دياردها يتلذيف اني دو قيسو لانكا kale xalay ayaa la arkay madaxweynaha dalkaasi Jarmalka oo xabadka dhulka ku haayo kadib markii uu ka dhigay garoon ku yaala caasimada dalkaasi Yahuuda waxa la leeyahay durbadiiba waxa hawada soo galay gantaalo ay soo tuureen Hamas isla markaasina xabadka ayuu dhulka dhigay taa oo ah inuu ka argagaxay caasimada Yahuuda in aysan nabdooneen hadaba madaxweynaha Mareykanka miyuu hore u soo qaadan doona qalabka difaaca ee gantaalada ka hortaga mise markii la yeeriyo seeriga دقنين دقنتالة دا اسيغان او عرار دونا سيكستوا ها اهاتي ماانتا وحا لغو بلنسن يهي مقالة دا جدا هقامياش مسلمين تا اياكو بلنسن حالي بنام بحي حوغن اياكا داعي ودام بضن او مسلمين تركيغ شعب عريسن ايا سفارة دا يهود صوير ري اسلام مركاسين بوليسك ايا درخي كقبت بادي دبلوماسيين تي كسوغنا سفارة دا تلكاسي تركيغ اي يهود هدوا ماانتا مقالة دا مقدشو اما جيغ صوماليا محالغ سمين دونا عالم كو إذي الأفكا أيو قعان تسارتي وحال ليا بيهي حسوقي حالي أي يهود كسميسي إسبتال كيالا مقالة قزا ولال هديات أدير نحضي شعبك إياها وينك لغو حسوقي مقالة قزا قار أهان إسبتالك سن يدو أغسو دعي ولالها سيدباتيسا ميد كي قاب لوك لقر أيا إلا إمنك للأيهي إنا لله وإنا إليه راجعون اللو أقرقار دادكاسي ولالها أي مسلمين تأهي تنكلو حال ياب نقطي دولة فدرال كصوماليا قار أهان مدحتويدة في الصوماليا إن أي سنولي عمبارين هالك قال أما نين آن مسلم أهين أو عمبارين يو لباتدا أي إسرائيل كوهايسو رير غزة مدح دينا صوماليا أيغا أيا إسكو حوق بدن أيغا أمبا إس إيغان أيا إسلام مركاسين أيغا أيا لباتا أو كليا إسكو هيا fadlan share garee muqaalkani oo u soo duceey walaalahayn muslimiinta ah ee reer gaza dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka